taariikhda waa markii ugu horeysay oo fanaan shegtayna ka qalin jabiyay jaamacad aanu dhigan kulliyadaan dhameeyay waxa weeye ICT waana sheekada Saalx Sannag Oo ah fanaan ka caan ah intay Soomaalidu degto waxa uu xidhay astaanta ay caan ka ku yihiin ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha dalka isagoo fanaanku ka xadiray goobta ay ka qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Alfa Farac ee magaalada Hargeysa xaflado tiro beela oo farxadda kula qaybsanayeen qaar ka mid ah heladiisa iyo asxaabtiisa kuwaas oo fanaanka qalin jabiyaha sheegtay ay u soo xireen hadiyado kala duwan ayaa lagula qaybsaday farxadda qalin jabinta beenowday waraysi uu fanaanku bixiyay ayaa uu ku sheegay inuu ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alfa qaybteeda Hargeysa welibana uu si wacan u dhammaystay kulliyadda ICT-ga balse arrintaasi fajac iyo makaa ku riday cid kasta oo wax ku og inaanu Saalx Sannag ka qalin jabin jaamacadda isla markaana goobjoog u ahaa xafladihii loo dhigay haddaba arrintan xiisaha gaar kale ayaa qabsatay baraha bulshada oo dhan fanaanka qalin jabiyaha sheegtay ee jaamacadda uu sheegay inuu ka qalin jabiyay inay beenisay ayaa ah arrin ugub ku ah geyiga Soomaalida waana taariikhda markii ugu horreysay ee fanaan sheegto inuu yahay qalin jabiye aanu ahayn welibana loo qabto ambaba se uu qabsado xaflado tiro beelay oo ugu dabaaldegayo qalin jabintiisa beenowday maamulka jaamacadda Alfa oo soo saaray warmurtiyad ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Facebook-ga ee Alfa University ayaa ku sheegay inaanu fanaanka Saalx Sannag ka mid ahayn ardayda qalin jabisay kana mid noqon doonin.